ఆలయాబాద్ నిలయదండగా నా అశగలకు సరే సోమాలి ఎందుకు ఇల్లు వర్రే ఓదుకు వాళ్తాను kuwa jalay laakiin wuxuu tarasay maanta afar bay taageerayaan daaroodku laakiin waa iska nooca maanta afar bay taageerayaan kuwa jalay qaranka soomaaliyeed ee jabuuti oo la duminaysanay ciise maanta banaan bay fadhiyaan maanta iyagii baa afar taageerayaan laakiin waxaan idin cadaynayaa ragga meesha ku xidhan ee 18-kan inay jabuuti garoonka ku haystaan hal nin baa daaroodka ka jira adeerkay baa ku jira qof dadka kale waa dad soomaali soomaalida yareer ee wadanka degan weyaan ee dirka iyo garaa iyo guraa yareer weyaan ayaa wadanka degan weyaan iyo digoodiga adeerkay marka ay faad yaasiin meel loo haysanaya faad yaasiin la raaw xasan weyaan dii lidi ku dhawaa taarood waa nin raaw xasan weyaan laakiin waa mas-uul soomaaliyeed la taliyaa madaxweynaha soomaaliya weyaan xagga ammaanka weyaan isaguna wuxuu keenaya inay mas-uuliyiin maanta la xilu keenaya soomaaliduna way nacabiyiin marka runta soomaalidu loo sheega way nacabiyiin laakiin soomaali waa laidiin sheegaya dowladdii soomaaliyana reer jabuuti ciise qayb baad ka qaadateen duminteedii baad ka qaadateen ayaa markii laydan lahaa ciise bin axmed ee sheekh isxaaq bin axmed laakiin maanta daarood baad nafsigii hoos fadhidaan yaa soomaaliyeedana ma jirto soomaali daarood baa jira keliya qof galoo soomaaliya wax idin tari karaya ma jirto noobal idin dhimanaya laakiin dad loo dhinta ma tihiin walaayi dad loo dhinta ma tihiin wallahi saddex magacilaay war soomaali raxme wax la ma jiraan soomaali ciise wuxuu taraya waa niman absama la yidhaha jidlaaqii ogaadeen daarood kale weyaan qof kale ma jiro ma jiro qof kale oo soomaali waxba sitiyaan soomaali soomaali loona soomaali siti imanaya ma jiro alaydinku dhaarto kuway sacabka 2009 u timiyeen ciise ee reer jabuuti maanta waa kuwa afarta la safanaya ogow markaa ismaaciil ergelow dadku sidaad oo kale ficil bay leeyihin qabiil bay leeyihin meel kastana waa la jooga taa inaad ogaato waa wajib ragga aad haysataanna waxaan leeyahay raggaa muqusho jooga nabadsugidda waxaan leenahay safiirkooda waa inaad jeel ku tuurtaan ixdhaan ale waa laidiin sheegaya wax laidiin tara waa laidiin sheegaya haddaanaad ciida runta isu sheeg annaga idiin sheegayna haddaanaad runta isu sheegi kara annaga idiin sheegayna runta nin kastoo daarood oo la doorto ninka la diranaya ugu horreeya waa nin jabuuti ka talinaya waa nin ciisa ogaada taas canfar markaa raggaa soomaaliyee xidhan maxayna canfar baynu dhanaa canfar ba xidhatay meel adeerka wuxuu jabuuti wax leemaan dhanaa oo saaxiibka faadiyasin canfar baa meesha ku haysta maynu dhanaa tiin wallaahi reer jabuuti oo madan xishoon oon dhaqan lahayn baa tiin oon diin lahayn oon iimaan lahayn baa tiin oo munaafiqiin oo tamar daran baa tiin wala marka waxaan leenahay ayadda nabadsugidda qaranka waxaan leenahay safiirka jabuuti isaga a maanta jeel ka dhiga baan leenahay haddii garan weyle diblomaasiyiin sarsaro oo dowladda soomaaliya ee baarlamaan soomaaliya garoonka ku canimeyin jabuuti idinkuna intaa leega dadka caysaan meel cadaabi ku rida weliba madaxa ka garaaca ciisu adoon haddaanaad garaacin ida leeshiin maayo madaxa ka garaaca sida cafarta u dilaan u dila wallaahi ciisu caqli kale ma leh tolnimo male walaalo madaxa ka garaaca markaas bay fahmayaan markaad garaacdaan weliba fiido usoo duuboo tusa wiilka ciiseelaad ka dhiijisaraana ma yaqaan kale hadduu damiirkiisu garan waaye dee meel yar wada haystaan muqushood ku gumaysan kartaan khalaas ma jirta daaqa ma jirto walaa in badan baa sabiray ilaa 19-kii daarood sasan ineegeenay ciise bin axmedow dagaalka galay dowladdii soomaaliya siyaad bare dagaalkeeda qayb baad ka ahdeen weliba waa lagu faanaa waxa lahaa ishaaqa waxaa idin tara waad ugu faantaa weliba cabdilaahi yuusuf baan ogeyn maanta tiim farmaajaa taagan marka inaa idanla dagaalana ciiso inaanala dagaala daarood la dagaala waajib bay noqonaysaa wallaahi waajib bay noqonaysaa billaahi watallaahi inaan dhabarkeed ka togano waajib bay nagu noqonaysaa
واش ان بدن بالاين دول قاطين بدن بالاين عيسى ان بدن بالاين لا اسماعيل عمر قال والدي يا لا حسن قلت بعد رجني لكن طبيعي كتب يا ولد لا تغلبنا انا وودنا ولا رسان دونا وايل كره مني سومالا يرمني شارقو مقوله وانا ولا دير انا لا لا دير وكدغي ابا وصف فطار لا لا عنفر ما فطار كاين يا دولي يا دولي كدلي فطار عنفر كاين يا عيسى نبقى كده وادي جت وغن أنا ولا الله ما كلنا قلنا فرت فرت على القرطان بقولنا هذا يعيق كذا بيل صدق صلاة الدين تقول قال لك هذا يعيق كذا بيل والله ذكر باش ولي والله ذكر باش يا والله يصير تعمل عليه ويل تمر نوكين تمر ما يأسل كنا وصي ويل تمر نوكين تمر ما يو ورئيس بالي استوى ما مكسان المال كبح وابقون كده شبه أقوارك أنا كنت تركه أقوارك maya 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 walaanta marka iska socoto waa la idinku soconayaa in badan baa la idin sabray waa la idin eegay waa iska daaya ciise waa caruur ma qaangaalin daaya laakiin waa socotaa weli laakiin daarood nin la culaa ma jira oo taa ogaada ma jira wallaahi bariga afrika nabad ugu noolaan maayo daarood nin la culaa marka waxaan leenahay ayadda sirdoonka qaranka soomaaliya talaabo waa inaad qaadaan dad soomaaliya oo mas-uuliyiin iyo saraakiil ah oo ay xildhibaano ku jiraan in meel lagu qabsado meesha yaree kulul lagu qabsado meel la fadhiisiyo baara cabdirobla waad ogtahay nader wallaahi waad ogtahay billaahi tallaahi caawa haddaa liyu booliska ka qaado wallaahi eenadee jibuuti madaru ku soo galaysaa wallaahi wallaahi billaahi tallaahi reerada ka jilicsan oo soomaaliyiina ma jirto fuftooda la ilaaliya ma jirto abaa indhaa ka wasta ina roblow maxaa isaga dhigaysaa nin laa dheeroo wax tari kara madaarood baad u tahay waar waxay idinka tegay ku idalana shabaah ciise isaaq ba yaa waajibadee waxay idinku arkay in nima kala yidhahdo gadi buursi waa sax waruuxintu maray maa dadka dhiiggeeda ku jiro kale kuwa jira wallaahi dhiiggeeda dadka kuwa jiraeda kuwa jira samaroon baa la yaabanay oo lasafanaya cafar qulun qulun laliba tiin wasaha nacashag lakum an bili aadmahayn wawsaaq baa tiin samaroontu way saxan yihin markay idin leeyi waa daayaro waa sax war maxaad ka rabtaan dadka dhulkiina soo maraya ciiso maxaad ka rabtaan maxaad ka rabtaan bal noo sheega waxaad ka rabtaan noo sheega dadka dhulkiina taraasi diyaaradda ku soo maraya waxaad ka rabtaan noo sheega ee la soomaalida xidhayo dadka soomaaliyeed ee dhulkiina maraya ee baarlamaanka ee madaxda anagu madaxeena ma taabanay maxaa laga rabaa maxaa laga rabaa bal ii sheega hadda ninkaa jid waa qadxidhateen maxaa laga rabaa ninkaa reewa xasan ee faadaysin maxaa laga rabaa nimankaa awyeed xidheen maxaa laga rabaa bal isweydiiya ciisow odhaninaha nacayn waxa lacaya waa tiin qulin baa tiina bal isweydiiya dhulkiinii nabadgelyo lagu mari maayo yaa soomaaliyeedna wa haysan war deeqay maamulku dee waa ciise inadeen sida maamulka jigjiga daarood u yahay buu kaasina u yahay sawaada inaga daya kaa jigjiga suu daarood uga taliyu kana ciise uga taliyaa marka khayaaniga iska daya buddaan maanta wixii lagu yeela nin daaroodaa ku yeelay jubbaland wixii lagu yeela nin daaroodaa ku yeelay jigjiga wixii lagu yeela nin daaroodaa ku yeelay xaqiiqu taa weyn ya marka waxaan leenahay reer muqdishow weliba nabadsugidda soomaaliya talaabada inaad qaadaan ood ka jawaabtaan weyaan saacad gudood inaad ka jawaabtaan weyaan safiirka idinko ilkaha kelmad ka soo guraa inaad tustaan weyn waa inaad tustaan bal jibuuti waxay tahay inaad tustaan shalay bay kenya la safanaysay oo la soconaa daraad bay imaaraad la safanaysay waynu arkaynaa soomaaliya dhibkeeda dadka ku wada waa dad jibuuti nin ciisa dhib ku wada waa nin ciiso magac ciise wata wuxuu doonaa noqda baa dhibaato ku wada waa inaad la xisaabtantaan faad yaasiinna waa imanaya reer muqdisho anaa warka idin warkii ugu dambe anaa idinhayaa faad yaasiin saacad ka bacdi ayuu soo socdaa saacad ka bacdi wuxuu soo gelayaa magaalada muqdisho soo gelayaa la socda
maya dhibka haysta ciise waxa weeyaan iyagu waa caruur oo kolmo waxbaa loo sheegaa jabadihii soomaaliya ka dagaalamayay baa ku soo guuray dhaqaalahoodii galay qaranka soomaaliyeed ku burburinayeen cabdilaahi waqti weynu danan daaradaa waxay la safteen maxaakiimtii la safteen waynu arkaynaa marka marka waa in la isku dabaqo siyaasadda jabuuti ee wadaya tadaarood ee ciise la isku dabaqay noqonaysa in la isku dabaqo labada waa la isku dabaqaya waana qasab haddaad jugtiwaa waa la isku dabaqaya bal soomaalinimadaad sheegataan cidda wacidin ka tartaan la arko cidda soomaaliya ciidda wacidin tartaan anigaan hal arko ma yaasiin oo ismaaciil waa imanaya faad yaasiin waa imanaya faad yaasiin keliya maaha sideed iyo toban baa ku jira inaba baarlamaan iyo nimana wasiir ku-xigeenayin baa ku jira oo nimanniman ay saraakiil ciidanayin baa ku jira mctaraf mow cumar geele soomaaliya madaxa daarood buu necebyahay ismaaciil cumar geele daarood buu necebyahay u fiirsada waqtigii cabdilaahis u fiirsa waxay samaynayaan cabdilaahis waqtigii la doortay waxay samaynayaan hadda waxay samaynayaan eg u fiirsada cali cumarow jigjiga wixii lagu yeelo nin daaroodoo ku yeelan aryaa beeley shaxdoolaa ma jiraan garow wixii lagu yeelo nin daaroodaa ku yeelan kismaayo wixii lagu yeelo nin daaroodaa ku yeelan taawgaada qof kaloo soomaaliya oo dowlad jegtaa jigjiga waxa kugu meeli karo garowana soomaaliya wax ku yeeli karaa kara ma jiro kismaayana ma jiro u ogada taogada markaa iska daa rawaata ninka wax samayn karaa oo jabuuti waa ciise wiilka ciise jabuuti degane wiilka muqdisho jooga tolnimada ka dayana waxaa leenahay waa arrin fiican baa leenahay ee reer somaali stedo la dhagaa si fiican u fura si fiican reer somaali stedo dhagaa loo furo wallaahi billahi anu xaqiqada ka hadlaa ma jecli dembi dulug ma jecli ma jecli anu reer somaali stedo war nimankaa daarood ee somaali stedo deganow ciise cadowullah wallaahi cadowullah billaahi cadowullah inkastoonan ogolayn dadkaa masaakiinta ha la dhibe laakiin ciise cadowullah weyn cadow tamar dara weyaan hadduu taarikad nin daarooda ay mar ka dhiganayaan idinku dhibaatayaa loo geysana iska daawada keliya warfuraaja waa daarooda aad bay salaamay saxbay roodaga salow aba markaa kuwiina facebooka jooga baqbaqlaynayo faadiyaasin waa imanayaa adeerkayna insha allah bismillahi kariim isagoo socdo imanayaa adeerkayna isagoo socdo magaalada muqdisho imanaya saacad kadib berina shirki amniga ayaa la qabanayaa ayaa la qabanayaa golaha sare amnigu qabanayaa laysugu imanayaa ya markaa abayaan kuwiina facebooka jooga yaa la qeylqeylin adeerkayna waxba laguma samayn karo wallaahi hadday xagtaan ciise xagtaan haddaad ciise xagataan ood xagtin adeerka ku dhacdo ilaah maxamed sameeyaa ku dhaartee laba saacadood ka bacdi laba boqol oo meydaad arkaysaan xagtin adeerka hadday gaadho anu soomaaliya kale xeg adeerka laakiin xagtin yar hadday gaadho laba boqol ooad arkaysaan meyda car nagadaa tiin car xagta car car meeseki suciido beente maaha wallahi adeerka hadday cagtaan wallahi billahi talahi laba boqol mid arkaysa wallahi wallahi tii cafarta salaalay noqonaysa aad baa in salaamaya saaba aad baa in salaamaya salaamu alaykum anagu waxay doonta khadraa xayd waxba odhan mayno oo qof dumarayn adeer qadra cayd waxba odhan mayno wixii kasta oo gobadh soomaaliyeed laakiin rag baa haysta rag ciise la yidhaha oo meesha haysta ya axmedaadu masabaroon baa tahay ya ore adu masabaroon baa tahay jecel jecel ah warkaas jecel ah maan ku wadaa axmed sabaroon maatay adu yawna axmed nagaad calallah shaklak markaa kuwan faadiyasin ku faraxsanow
فعل ياسين وابو قرطوي على إذا كنا أرتو وابو قرطوي يا أنا وسينا بقرام قرام إلا دينار أنا وقرام إلا قبرني قبر قرام إنه وريام عيزة تقاسو يا عقلي مالك ولا سومالي بوس سومالي ويجينا تدحين وقول تدحين وقول لنا كوتشر كاسو أقول لك سفر رب تان ملايا مرسلو سلو ما ولاك هذا قرار كويس قرار كيا يا يا ورا اعمل اعمل نجات هذا الله انقاب كل السفر الله اسكت عن مريم يا باوس يا الله اسكت عشان بك هذا وير صوماليا وانا قاعد اسنيها قف شنو يقل يا مجرو والله انا وانا قاعد اسنيها قبي قال الصوماليا اللي نوري نارتين اللي نوشفوا اعملوا ياد كلي قال ولا الورد هذا وداد لعبته عيسى كلي هو وير قال هذا قريقات وير لا أنا أنا أعمل لك سمك كرو أنا الصومالي عقب سمك كرو مشينا نادر يا أنا تبوت إني كم مرة أنا مي يا أنا تبوت إني كنا لجي ستة أنا مي أنا هذا المرة أنا قب أنا عقب سمك كرو مشينا أنا ده وقال أنا لا أنا قابض غير ما واستان قب سنة لا واستان يا يا ولا عيسى لاندري إيري الحسن ويا إيري إيري الكلاندري ما تقنوا ريا حسن بركة الله يسكو بين ترو حسن عيسى كودة جد بيرسي إسحاق داروت حوية كل اللي يسكو بين ترو أنا قال يقرأ بنا إذا كلا ندرس تابو هذه على إذا كنت رأك هذه إك كسب الله عيسى جد بيرسي كو عيسى جد بيرسي إسحاق دارات كهرتي قال إذا مركل هذا كتره هوية والله ما أبي مالكي نبركل هذا كتره كي يقبل كلا درس أنت وكذا أنا هذا دي لذا وإير السبعة ودارات كحتى وان كرعنا هرتي كان كرعنا مرحان قال الكسال كرعنا حتى أبا وزي أنا قال إبراد وكي قبره والله أنت نبركل هذا شو كنت رأي ذا كبر دم بقولك بتوه ذا كبر لاتي ذا كبر تعرض كحتى ولا إذا كنت رأيها والله يصدق هرتي وعلى إذا كنت رأيها ما شرتين كوده رول بانته ورسن كري دشيشة مرحانة ولا إذا كنت رأيها ليل كسنة ولا إذا كنت رأيها ولا هوية ولا إذا كنت رأيها تعرض كل كشي كان زوم عي أنا قال لفت هذه راسة هذا كشي كان زبرك يا مرك لا مع تعرض كحتى ولا إذا رأيها ما شرتين كري رول بانته ورسن كري كل ولا إذا رأيها أبي وصي قلصي على الذين بارك قبل لا صفر ذنب قل الذين يا مرك أنت هذا برتاس كده دارات كحتى مرك لا يكون ترى ميسان كلا لا صار أنا ذيك ميسان بدل السد عمك على بين ما يا أنا وين أفسد يا سو هذا لا الذين شجع لفت أبي سكولة يا لفت عبد الله كفلان عبد سمير يا لفت يقول جامعة سو هذا لا مرك الله وري لفت يقول جامعة يا لفت محمد سمير لا تور يا خلاص أنت كلام باقي بيتاعي انت عبرت يا ده بنت سك سكيو بنت ما هنا ماها بنت ما والله وارنتي بالله وارب وارنتي وارنتي لا لا والله فوت أبسمه ولا ما له ولا والله فوز ولا فوز وين يا مرجع زي كونا نحن إير السمار كونا حركة زي كسام يا هل قاعد زي التي أرمي دارات كنت تلعب شيء وين أرمي قاربة أرمي قليل أرمي قليل دائما يوارونتي دائما بنتي ما بنتي ما حتى الحتى إذا كنت رو هرتقى على نيران بشرتين كان ملايين تا إذا كنت رو البانتي إذا كنت رو دشيش إذا كنت رو ورسنجلي إذا كنت رو الكسي إذا كنت رو مريحان إذا كنت رو إك مع قل بوزيجين مع عساقين مع عيسين الله انقابة لا يسكوري مع علوية الله انقابة إسرائي انت أنا برتاو وجب انت برتا مركز زي كورانا إيري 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 وما يركز كذا ما بعد يا
anagoo casnaanu dadka caadiga iskana waa la murmaynaa kaan doona ir dir kaa yar baa la murmaynaa uga yar baa la murmaynaa markaa doona waa noocaa tahay ya ya walaahi marka inaad midaa baantaan waa caadi dee dhee male maxaa lagaa reebaya gaday bursigusa soomaalia war mutayr waxay soo qoraysa dhaaman quruxeega cajiib waxay ku leedahay war dadka kale oo dhan ee maxmuudko waxay ku leedahay tayre dhaaman war dadka kale oo dhanna raaci laakiin samaroonka naga reb waay adeer dhaaman aad baa mastaalin ya inta adii sheegay beena soomaaliya maaha waxaad egtaan bal dadkaan adii sheegay dhulkay degayeen eega jugraafiga dhulka barta walaahi saddex magaceed adigu kabta ma haystaan ya xaqiiqda xaqiiqdaa laysu sheegay xaqiiqdaa laysu sheegaya ya marka anagu qabiila ma jeclin laakiin qaranimo ayaan rabnaa qof kastoo soomaaliya la taageran rabnaa faal yaasiina waa mulkiilaha dowladda soomaaliya a laydinku dhaarto reew xasan waa laandheere reew xasan weyaan weligiina lagama guulaysan reew xasan jaarta nasha sano wallaahi lagama guulaysto culimada reew xasan ee maalqabeenka culimadana lagama guulaysto rag buuna la socday faad yaasiin rag jabuutina rag buu la soo maray safar buuna u socday wuuna joogaa waxmana laguma samayn karay adeerkayna waa la socdaa isla waxmana laguma samayn karay ya me waan kaa reebaya samaroonka ka reebay kuleedahay ya marka faad yaasiina insha allah bismillahi kariim markay bariga africa tahay saddexda iyo afarta galabnimo markaa taab u imanaya berina shir buu ka qayb gelayaa warinaa miskiin baa tahayni wallaahi nimanka awiyaad ka shakeynayso ninka laydhaha ebel kaa watow ya beesha iskuul bay ayaa laba shan iyo toban goor ka badan taxaa ka shakeynayso shan iyo labaatan goor bay kusoo labalaabmeen intaa degantaa la arkayaa jawar mudug intaa u dhaxayso weliba dir iyo daarood ma kula degayin ma jiro nin hawiyo hal gobol iyo ma jiro kaadow isaa qaadankaysa laba gobol bay leeyin sabaroona hal gobol bay leeyihin khalaas taxaa ka shakeynaysaa xisaabta soomaaliya bal isku dhifa sideed iyo tobanka gobol aw imise daarood leeyihin marka daarood leydhaa markaa man waa yaabaa markaan arka mid awiyo meel ka dhadhawaaqaya waa aad baan u yaabaa wallaahi iyo mid diroo meel ka dhadhawaaqaya markaan arka waxaa la adduunku waa qiyaame warlaangaab intuu meel soo fadhiisan xushuunin oo bababa facebookana leki facebookan dhibku weeyaan ya abe sodhow marka laangaabadiinare facebooka dhex fadhiyee dhawaaqaye fahad yaasiin baa la xidhay war fahad yaasiin in la xidho roobla uga dhow dadka soomaaliduu runta way ka weceadaan been bayna naftooda ku maawaliyaan laakiin fahad yaasiin in la xidho baan ku idhi ismaaciil cumar galo qabriga la geeyaa ka dhow oo roobla jeelka la geeyaa ka dhow taa barta ereygaana meel ku qorta facebook dambana igu arkamaysa hadday runta soo kunaqa weydo hadday saa idin sheega run noqo weyda anu siyaasadda been kama sheego ya laankaa faadiyaas wax ku samayn karaya ma jiro dhiikar baad ka wada qaadeen naxdin markaad artaan xaarkaa isku sii daraysaan nin iyo nin naag marka waa faadiyaasin waa wadani soomaaliyeed oo soomaalinimada jecel oo qaraannimada jecel wayaan marka haddaad artaan qof faadiyaasin nacab waa dabadhilif waa dabadhilif haddaad artaan nin faadiyaasin nacab ee farmaajo nacab haddaad artaan waa dabadhilif gumaysiya ibnulgumaysi ibnulgumaysi wen ya ismaali maxaad ka rabtaa ina xarbey maxaad ka rabtaa gabadha yare waxay tiri magac ciisa ayaa israacin samaroonka naga reeb bay tiri yuhuudda raaci markaad yuhuudda soo qaado ciise ku xigsiin laakiin samaroon naga daabay tiri ya ya marka faadiyaasina waa imanayaa xafidallah oo yar caabaan leenahay insha allah bismillahi kariim waana imanayaa
وانا بقرتو يد الصومالي نبتا وين وان يالا دامن قرعي مرضى بكراعي المايو كراعي المايو يا شنكرونا يا ابن تقال كم سوكش مرقا بيا الله فرحنا ايرك بعدي لايف كان مرقا صلاة تشبعك بعدي ايانا شاكسنا ان شاء الله بسم الله كريم عاوة ولما وعن ينسو قلنا اللايف كان فادا سيد ينسو قلنا حارك وعن كده ما ده مرقا هرتاني كوينا الله قابضا علاش وضح نولي سو مردو بان لايف شو قلنا مرقو مقشتك ولما انك استيق عالك تاي سام كوهل عالك تاي يا لقا الله ديرنا وحسنا وينو قادا وادتك حراش حلو جري وقبتي صوماليات وقروع دي صوماليات يا قف ليه وحسن الله ديرنا امر دباتيو الدنيا الفايدين ولي قد بارك انت هو قادا بكوس وادت حلال حلال قوتاو وين وادت امد حق وادان حلين وامد الو دين وامد الو كرامة وامد الو شرفة يا إلا اللي ديرين وعقود دليل وانكسو كلام وانكسو وعن مغلية داير على سولة ورهويو ورهويو سوكا عاي وردار ريا وحسن الله وير روي يا ساعس عيم عالا وقرب يا ساعس عيسكو ساعس عيسكو دا يو وان نمان دارو صحيلا نغاش بخلاي اي وغالا ساعس عيسكو وان نمان دارو صحيلا وين وغالا وانا نمان الكاديرياشي وين والله مرقا كمان كبت قلعة كتك ندي أنا يسوق خلاص ناي نبغى كان ساعات كا يا ورفع ياسين مالي أنا دودي واحد حمله وصل من موسى الصودي من مكان مقشة نحفر يا صدح بقول دلي عرفت قديم من مقشة نحفر يا تذكر مقشة كنا من يوا دارا حال كذا كان لدد بودلي لدد بودلي ما حال كذا كذا معي ملايين بدي شان مالك استويو ملايين بس كذا شان فهذا إذا العيد لا بتشر وانين ما ضعوا مال فديوان أما أنا خوف قاطي يا ذي لا تعرف قلت بواحد اللي ملقي غيري فهذا ياسين إنه أنا أرق بعد عكر توقف قوم بعد سطح بلود بل السوق شم بلود بل السوق سلم الحلو كله لعب بلود سيد بلود بل السوق أتات بلانك قبسطه سيد فرما شو كله درك واحد كورنا يعني كمان يرفع نكت لك أنا عقل وهذا الشقي ده كنا مقصدك أنا حوالا لو مش قصنا عقل وهذا الشقي نين ملاح يقوم بدي لا بتشر تمسكني بس هو يا فالعصر ده كان وده كان ماشي تكلم والله عندك كم كم جودة وارفع اليوت اللي حقوق على السجن عيد لأن قالوا قفل لكم وضعي هو عتر هذا والله نيرة الله نيرة ونيرة ويانك وتاجر هذا من الحين ونقطة هو عتر هذا أم برمج وتاجر سيء وإيش كعدي نيرة الله نيرة وتاجر هذا من الحين ونقطة يا جودة بقر كصومال يسكر الملكي لا صومال يسكر لا يسكر وين أمد الله قلينا ويو يقولين أطاروا أمد الله عمي بي وصفاد وشوغيا انت اللو قرين وشوغيا وطن كان يسقى مامولا يا نينو نمد حيرا كان يقال نمد حيرا نقول ما يقول عزاف طبع أدونا هويا نقول ما يسال نقول ما يسال فلي والله نيرا نقول هيك أدونا هويا هويا ما انت لما وقال لما وقال هويا أدونا هويا تاروا لما وقال لما وقال هويا وقال لك على نير بنت اسكبر يا واحد ترى انا كنا نصوع انا قرابو تليفون وشي انا وتفك اسك دورين تقال كانت حاسس الشيخ محمود الله واقيو فرماشه تاجرت وين ما لك انا يسوع واحد ترى انا اذا كان الله ايه دايرو انت يسوع انا هويات شلك دوري انا يسوع انا حسنا وعي او شغي انا ورني وين هويا من الحين كريه الهي لك اذا كقال ينقول ينقول دالك عيدين سبك انا يسوع بايا على على رد هذه الشيء هو على الواسطة نكني وبقر كوتك إسكالة وعلماء دي وتك وحنا المال لاندير بنات يورا وعسنا وين بركة حبادي يقول لقاتي شك شك يوحين شبان دعوك قادم يسان نينك ودورتو لبركة كتابتون بين مدعوين النقلية آو عريق عدوية يرى مدعوين النقلية وكذا هيمت إلهي وسية وهيمت وحسوين حسنا والله لانقابوحا نينك وحيقا دقالي وستاقن قريسا يا لانقاب كما لانقاب مرد حسن با لانقابا كل كشراو نبو دقان وريال بلانون او اتشيسان كبادري اك لانقابوحا نينك دورسيني قف انتو كعانتا ورسينا وروال الحلي ديب وروال الوزيري قدك وروال الوكايقي لكن اتو عمرين ذا الشاشريف بالو صوتا بتو حسن بالو صوتا بتو حلي او يواد فشلنتن يا ربوف بالويل كان ده مركز كده يدك ود عيا ولا ود عيا فعلا عقل الصوم والله إنه ملأ لا ده لك لو يسقى علينا ودك ما تشوفه
isagu markaa magac qabiil xitaa oo xasan kuma socdo reer xasan ee reerkiisa kuma socdo laakiin wuxuu ku socdaa xiniyiis iyo reganimadiisa hooyadii wiil bay dhashay wallaan dheeraa banaanka dega weyaan walaa qabiil booda faarax cabdiqaadir baa ugu dhow walaa inay isu salaamaan faarax cabdiqaadir baa adeero dadka ugu dhow laysma salaamo ninka raggaana karaamadiisaasaa lagu gartaa keligii qofku inuu socdo bale soomaali oo dhan fahad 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 aydan wasa idinka abiim ayay dhashay ya waa wiilkaa yaree lixiyo soddon jir weyaan eeg waa lixiyo soddon jir ilaahay karaameeyo oo daacada ya ogada soomaali oo dhanna waxa weyaan raggaas isagaa seegala dhabar dhabar dhabarkiisa la saaray ee maroodi saasaa ula socdaa ya marka ama aya ama abaara dhimashaduna saacad buu leeyahy qofkasaa saacaddiisuu dhimanaya ya ya maqlisan saacad buu leeyahay saacaddiisuu dhimanaya laakiin dhulka soomaaliya ninka iska leh dambaabaysagaan wiilka daaradoona waa daba fadhidaa wiilka aweyana waa daba fadhidaa dadkiina kale soomaaliyadan oo deedinku ma jirtaanba laa dir baan jirin laa raxanweyn walaa shanta caleemood baan jirin labadaa reerna way ku qasbayeen daaroodka iyo awiyuna kabaa u qaadaan dadkan kalena lama yaqaanba soomaalida kale idinku dee meel baad iska fadhidaan soomaalida kale meelaha ka qaylqaynaysa facebook aad ka jiraan dirka iyo raxaweynka iyo idinku facebook baad ka jirtaan dhulka ma jirtaanba labadaa reerna waxay ku qasbayiin in kabaa faadiga si la qaado qaarna iskaashaa soo dhaqaan laandheere maxaa beeda laysugu sheegayaa markaa waxaan qaylqaynayo faad ma taqaanaane adeeradiin baa idiin soo sheegay cabdiqaadir oo aad iyo aad inadeer weliga adoon noocaasoo kalaa lisao libaxsa maarag laandheere qabiil ma yaqaano inadeer ma yaqaano laakiin asxaab buu leeyahy bas ya wakaa maraykan buu la dhiilgaraynayaa maanta ingiriis buu la dhiilgaraynaya haduutoona israiil buu inoo keenaya isagoo wada wiilka aweyo xasan oo meeshaa digirta ku cunoo soo dhawaaq soo abaartan ninku waa inaa adugu wax iska dhig adaa wax iska dhigi kara wax iska dhig cali caato ninkani daaroodna ma yaqaanaadir aweyana ma yaqaano raawa xasan ka dhasheena ma yaqaana qabiil ma yaqaano lagu dhaarto faad faad saaxiib buu yaqaanaa ee waddanka ayaa wuxu tari karaya faad waxay walaalayeen ninkii waddanka wuxu tari karaya hawiye cebgaa laba goor buu soo tijaabay wuxuu yihi farmaatan hadda wuxuu yihi waa saas marka isagu ma yaqaan daarood baa dhalayo ma yaqaan xama yaqaano shabaabna ninka waddanka ka dabargooye weyaan shabaabna ninka dabargooye madaxa ka wada toogana weyaan waddanka isaga xoraystay waa adeeg qaran ha loo duceeyo laangaabyadan oo fadhiista meel habaar meel lasoo fadhiista ya eeg laba kun bay soo qaadanaysaa ilmeediina uu nool yahay laba kun bay soo qaadatay islaantaa yare ree beled xaawo deris baan ahayn anigu qaali waan garanayaa meel bay baroor lasoo fadhiistay alla waa la dilayey alla waa la qabtayey allaa war waxaasi ma shaqeeyo sale calanimi xaqu ha shaqeeyo xaqu ha shaqeeyo faadiyaasina intuu nool yahay anu maanta halbaa idin ballan qaadayaa soomaaliya waxaa idin ballan qaadaya faadiyaasina intuu nool yahay ninuuna madaxweyne ka dhigan una madaxweyne noqon maya soomaaliya ogaada weji fiican markaa u dhigta waa dhal culimo ya xaaji yaasiin daahir baa dhalo culimo wallahi benishin bayu xaraan ma cunaa dadkaas xaraan waxaan efkooda ma galo markaa qodiyiinana uga dhawaaqayow ilmaanre sacabka si fiican ugu tumo oo boqortooyada reew xasan dhabarka ku aada ile culimo la dhunkaday marki hore baayne ya istatiya le ree muqusho hal saac baa u dhiman hal saac kabacdina faadiyaasi waada la soo joogaa soolaweyn ballaadhan baa loo samaynayaa ya deeqayisbayaa taaban kara bayna ayaa taaban kara waa la taliyaa nabadgelyada jamhuuriyadda federaalka ayaa taaban kara ya taabashayaa ka hadlaya taabasho maa laga hadlaya inay diyaaradda joojiyaan baa qaldan baa ka hadlanabe maanta nuclear hataalayna jibuuti oo dhan baan ku dhufanlaya qofsaan uga bixin maanta haddaan nuclear gacanta ku haya wallaahi jibuuti qof nool kama soo baxay nuclear baan ku dhufan lahaa haddaan kantaaler haysta waan ku tuuri lahaa maanta waayo boqortooyay joojiyeen
هذا صلاو هذول القبيله بس كاين مسنت لانقاب النواتس كتا الا بس كتا انا واقع انا بدا نقول شيء صوماليا نينو الملحوينه كان دغني الملحوينه ما نقري تاين لو تا وجب قف قف العالم انا لما حقره ويعي هذا قف كل شيء يا برقا فاد يا سي وعكر لو ما يستعذر كيف كدغي ويدي اذر كي كدغ ملحوينه كدغ ويان تا كرسي على دسك ما قاله ما ما هو القاله ما هو القاله برقا رزق عسى كلوين وحبايا ليريان ويا العين اسلام وحبايا العين قف قير يا مقال يا وطك وحو قبل كان يتوق ان نقرينا انا وشينا وحنا لنا هبل سنة كان لوغا ديك هبل وشقي سريا نمشي عوي حلقه ودب اك مسكين كان شرق قيل قال يا سيدي سوق يا فرماشة طبي كان يسقى قلي شري ميل بو قال الحكايات يقول له حلي شري ميل بن غريبه لا كسوك عي فات ما كسوك عي ان حمادي سمر كو ادروي ما انت لو كاسو بعد لنا سبعين ما انت نينكو كريبا يا سالس سالس لو نينكو شري بنان كسوك عي ولا تلم كسوك عي اك فاد ياسين انت ويلال وقال له يسوع كت جايبو سوك عيور إنك كان مسكين كي مساجد كنت كنا لا بعرف شو في أسواق صورة إيه لا صور لا بعرف شو مساجد كوا وتقول الصنع هل بدهم بتقولي مرجع عزري فات والله كنني لا يقانو إنه مجرم يابون القرين مجرم سعد يابون القرين ولا عملوا عملنا قد قال ريرك وفوان ريرك والله عيا لكن أنفرد الراعي يقع أي عيساو عطون تكو السماء للباح دل أعمل نقاط لكن صومالي ماذا موش تلد عيساو العايك ارتاوى رير بلا نكو دي دي منو عطون تكو السماء لكن صومالي ماذا موش ان الصومالي عطاي دي يقع أي والله تقال عطاة عطون تعبات كل فوق عيسا يهود يهود الشبه تين وصق دعنا وان عاينا عاي لكن صومالي ماذا صومالي ماذا إلاشا صومالي إلاشا وريا يا لانقاب السفرون يا مغزا مرك عيسى الصيام قف أجنبي أرما أما عن فرد هر دعراء يا قول الله سي حسن سلاله أنو دارو اسماعيل نفس ما لي لانيو أقو شبوت هذا أنا قلت لك أنا والله ستة مجا إلى ستة حويك ما يقول قاس إن اسماعيل أنت بدلنا عن فرك يا رو أي هنون العقدة قدمي دارات براي دارات ملا دارات ما نن أفسمان كاي ننكو ملا براي هنون تدك عقدة قدمي والله أفكار واحد دونا وكان لك عند واحد دونا كسمنا لكن تدك عقدة هاي سمنين ولا مغزى ما يا اسمع الحربي اك عيسى الله تري واحد دونا كسمنا عايا لكن عيسى ولكن وين عن فرنوا على الصومالية وين ما حصلنا برجع هذا عقدة لنا يسوع تي قرية قات والله تعلم عيسى الشعرية لكن عفر ما نفقد دينا عفر ما حي يجي بقاونه يجي والله ما تكون يلا واتنكي وده قاونه ودولك عرض يا ما داير بعد برجع عيسى يساق ونفقد إنسان داير إلى واد داير عفر تي داير كواسكم والله يصدع مجعل يسوع ولا يزود ركوده داير كله لا قوري لا إيه كواسكم مركا ما داير بعد نفقد إنسان عيسى نعيب كيس مركا أي أركاس إنجليزا عيسى إذن كو صبرون الدلة إذن كو إساق الدلة وا أوكي لكن عيسى مركا عنفر السيان أما أوروبا السيان عنفر أوروبا ولين إك عيسى هو نمن صومالي وحي دولان حمالا دقن حمالا إنك إنا لشين مركا إذن كو كورتو والله يعطيك لأنك ويلي السينة نوكا لا صبروني أنك لو ميلي السينة لا سوى قبلنا لكن سكدا يا الله سكدا والله الصومالي حنا قالوا لوجم بقى مركا ولا لك عدت أجنبي سستان ولوجم بقى أذوق الشخصية ده دليل إك أذوق الشخصية ده ويلك صبرانو ويلك عيسى دليل كمان عيسى كفص وانا كنيم لكن عمر يا رجل قال وقعد صاروا طاير حل قاد ودومر قاصر بعطاير إنه يقف على كل جرين وعديا دادير وكبلاء ودرو بيسن يا أيان لما نفقد إياه، يا نحن كصومالي وقبلين من العوين، إك ديركو إنه قول يا ساسات كو كرايسا وعي كورنا يعني أنا كدير بان ليلا ويا إذا كدير باتي ويا عيسى نوادر هيا عيسى نوالا ويا عفر بان دقتين
ايه شلي اورما نقطتين انت انا مركي عيسى عن فرد يسكن عيني يقوم ذاك لما انت روح عند قتل عن فرد يا وريدي قول تم اذا ببني ذا عن فرد يقول ما قولوا نقول سان نقول سان ادرو ما لا دائما قول هاي اني اكو قرسان ماذا كعب سرين اسكايلا لقفقا ساولا عيني اكو قرسان هذا ويسا براني اني اكو قرسان Yeah.